السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردوا حنا هذا قمة علنا يا قد قصور شقي دلال كبدن بحي رنتي آدي آد وقتك آد هو إن بحي مال في عنه حسو قاسي وما سنتينا لين هاي وحن رأينا أن لبا قضب وقفا إذي استمراسة بدن قيمة بدن قضب ككوبات وحاسو كي قبلنا أنا كحلبان أهان إن قولها أني هاي قوله أغسري مثل أي شعبك هدنا إن كل مديس قب صومان إيه مركو إسوي ما ذو إنه وحلا تعبان كرقبته أي سن بيش كم وقر وعن سو جوني معلمه عن أجن هاي إن فريه قب صومي وين وعن سس حلا يسدون استاجين إلى هدا يا فريه كقب صومي وين xilibaana yimid meeshan soo fariistay waqtigoodi soo horay khatar badan u soo galo u soo bareeray waa la yimid kooramkii ma jiraa la yiri halka la tago war maxaan u xisaabtami weynay waa in la keenaa hadii kooramkii uu buuxsami waayay inta timid oo waqtigooda soo horta waa in la sheegaa horta oo fadhiga ugu horeeyay la yiraahdaa intaasa timid si loo ogaado dadkii aan waqtiga soo horin ayagoo magaalada joogan ay dhic ka tirsan imaaneen walaalayaal xilibanada sharafta leh waxaan matalnaa waa shacabiga shacabigeenna xaalad adag uu marayaa duruufo aad iyo aad u adag baa dalkii ka jira dagaalada socda khawaarijta lagula jiro barakac baa jira ayagoo intaasoo dhibaato ah ay jirto in golihii shacabiga ee ugu sarreeyay shacabigana matalayay inuu kulankiisa uusan qabsoomaynin إن هذا إسوي ما هذا وستين تايم بدنا جاء حنا مسنا ولا ليال إن أنا سكو حسابي إنه سي صحة إمس كل ما يبغى باغتي كل ما يبغى غبيسة إمس هل اللي معنا ماشان صو حادرتي أو أدي أرسل إن إيش غاقة بتو تلا ما ورا عطسنا هيو حدا نسوني ما هذا ولا الوقت يلا كيف عيد يسنو وحن عطسنا هنا إن سديت ساعة ورد لشقيه in la arko baarlamaanka oo sagaalka isu yimiday oo shan dabaxay in la arko maxaa diiday waxaan maanta aan dib u dhigayna waxaan soo jeedinaa gudoonkan aan ka codsanaya golaha sharafta aan ka codsanaya doodbu inay socoto ilaa go'aan laga gaaro inaan xirno maanta xeerosaadka inaan go'aan ka qaadano qoob kastana in la dul istaago waqti maxaan u diidaynaa inaan bixino walaalayaal war dalkeenni waa dhibaata ka jirta dagaal baa socda waxaan u baahannahay ummaddii aan matalaynay mustawihii aan maanta u soo dhaaranay inaan u taaganaan u baahanahay inuu baarlamaanku u muuqdo mid u taagan hadba marxaladda dalku maraayo ka tarjumaya baahida ay qabaan dadka u matalaayo waxaan soo jeedinayaa kulamada baarlamaanka in wax laga bedelo hadday noqoto xilliga la imaanayo sida ku qoran heerosaadka hadda la akhriyey in xilligaas la yimaado sidoo kale in la dhammeeyo ajendayaasha maalintaas la galay intu waqtigu uu saamaxayo waa maasantiin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed